tababarkan oo socday muddo 3 casha ayaa waxa iska kaashanayay gudida qadaraasida qaranka Soomaaliland wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland tababarkan ayaa waxa uu ku saabsanaa faracyada iibka ee loo yaqaan procurement units ee wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda iyo qaar ka mid ah ciidanka qaranka Soomaaliland waxaana ka soo qayb galay wasaaradaha iyo hay'adaha dalka iyo ciidamada qaranka Soomaaliland iyo masuuliyiinta gudida qadaraasida qaranka oo ka ayo gudoomiyaha gudida qadaraasida qaranka ugu horeen waxa halkaasii ka hadlay agaasimaha waaxda ICT ee wasaaradda horumarinta maaliyadda isagoo ka waramay muhiimadda uu lahaa tababarkani qaybta iibka dawladda waxa sixi kara waa faraca laga dhex sameeyay wasaaradda hay'ad walba shaqadiina saad u gudataan u beena shaqada kale ku soconaysa hadii markii hore baabulka ay lacagta awooda lahaa agaasimaha baabulka ama xisaabi wax dawladda sameyn jiray hadda si sabab kama yeelayo iib la'aantii u beebadbaxo iibkana userka iibka cidda haystaa hadii userkaaga markii hore xog lagaa qaatay oo agaasimaha ka haystay ama xisaabi uu ka haystay hadda telefoon nambarkaaga waxa isku xireeyo userkaaga oo telefoonka siisid booyaan ma geli karo userkaaga telefoonkaaga waxa ogaaday in cid kale haysan kan marka userka waxa lagu talagalay qofka inuu saxiixiis halkiisa galo hadii kiis lagu galay qofka dambi galo waa adiga si la midaysa saxiixaaga hadii loo been abuurto aad dhowto wax kaaga soo noqonayeen ayaa lagu talagalay xitaa haday taadi noqoto waxa lagu dardaarmayo baasoorka kuma jiro maad baqashay Facebook isu dardaaray Facebook user baasoorka ma dardaari karo qofka kale ku bedelaya userka la siinaya hadii xitaa shaqada laga qaado booska banaynisid ama aad ka tagtay userkaaga wada tagisa ugu dambeyntii gudoomiyaha gudida qadaraasida qaranka Soomaaliland maxamed cabdullaahi guuleed oo halkaasii ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay tababarkani iyo muddadii uu socday waxyaabihii kaga faa'iideysteen mas-uuliyiintii tababarkani ka qaybgalayay gudoomiyaha gudida qadaraasida qaranka Soomaaliland ayaa ka waramay muhiimadda qadaraasidu qaranka u leeyihiin isla markaasina la dardaarmay mas-uuliyiintii ka qaybgalay tababarkaasi nidaamkan qandaraasku wuxuu sahlayaa in wixii yarayeen haysinay aynu sidii ugu yarayda ugu hamboonayd aynu uga shaqaysiino sidaas awgeed baa hay'adda qandaraasida qaranka oo dhowr iyo sagaashan kiil sameeyay ay intaaba de isbeddel ugu dayo socday isbeddelka wuxuu ku dhacay intii xeerka loo sameeyay marka la doonayo wax la saxana waa in la helaa wixii de loo mari lahaa haday hadal ku ururto dayma noqonayso horumar ballaaran laga sameyn maayo laakiin si wax kasto ay saxna way in la helaa wixii loo raaci lahaa xeerka 2018 kii la sameeyay wuxuu ino sahlay in uu qondan ino sameeyay habraacyadii ka dhaleenaya xeerkana la diyaariyay dhamaan habraacyadaas way dhameystirmeeno wixii ka bishii waxaan maaynaa 9aad 10aad meelaha saanu soo bandhignay dhameystirkoodii bishii 12aad ee sanadkiina dhaafayna waanu dhaqan gelinay marka iyaga oo soft copy baa la heli karaya iyaga turjumaana waa la heli karaya marka waxaanu rajaynaynaa inaad isticmaashaan maxamed shaqala ali warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Hargeysa